dawladda Mareykanka iyo ururka Taliban waxay qarka u saaran yihiin inay kala saxeexdaan heshiis taariikhi ah oo laga yaabo inuu horseedo in Mareykanku waddankaasi ciidamadiisa kala baxo, iyo inay wada hadlaan markii ugu horreysay dawladda Afghanistan iyo mucaaradka Taliban. Waxaa xilligan lagu jiraa heshiis xabad joojin ah oo loogu gogol xaarayo inay dhinacyadu is aaminaan isla markaana heshiis kala saxeexdaan. Wadahadallada u dhexeeyay Mareykanka iyo Taliban ayaa socday sannado, waxayna soo mareen marxalado kala duwan oo adag, iyadoo dhowr jeer lagu kala kacay. Haddaba heerka ay gaareen wadahadallada Taliban iyo Mareykanka ayaa waxa uu soo nooleeyay dalabaadkii ahaa inay sidoo kale wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, Al-Shabaabna doonayaan inay wada hadal la galaan dowladda Soomaaliya. Sideedaba ururkaasi muxuu ka aaminsan yahay wadahadallada? Masala jooga xilligii lala hadli lahaa ururka Al-Shabaab. Galabaadyada ah in lala hadlo ururka Al-Shabaab waxay ka imanayeen khubaro dhinaca amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ah. Waxay kaloo ka imanayeen qaar ka mid ah maamuladii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya, kuwaasoo mabda'iyan ka sinnaa inaysan diidanayn in lala hadlo ururka Al-Shabaab. Xaqiiqa ahaana, khubarada Soomaalida qaarkood waxay ku baaqayeen wadahadal dhex mara dowladda iyo ururka Al-Shabaab xataa ka hor inta aysan furmin wadahadallada Taliban iyo Mareykanka. Khubaradaasi waxaa ka mid ahaa Professor Afira Cilmi oo daraasaadka amniga ka dhiga Jaamacadda Qatar University. Professor Afira waxaan weydiiyey inuu weli aaminsan yahay inay wada hadli karaan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Horta waxna waa waqtiga, waxna waa mabda'a guud oo ah in nimanka hadal lala galo oo lala doodo oo wax meel lala dhigo. Mabda' ahaan anigu kuley waxaan ka mid ahay dadka qaba inay lama huraan noqonayso, waayo options kale oo muwadada kale ee keliya furan waa in laga adkaado. Midda mabda'an ka soo qaadanaa mabdiyan in lala hadlo waad aaminsantahay, waxaad bal noo sharaxdaa sida iyo qaabka ay ku suurageli karto iyo meesha wax laga bilaabayo? Nagu markii 2012 aan qornay artikalkii uu kolley aan isleeyahay waa kuwii ugu horreeyey oo waxaan laga qoro arrinkan isaga ah, waxaan fiirinay waxa ay dalbanayaan oo ay rabaan. Marka waxa ay dalbanayaan waxay ahaayeen laba qodob: shareecada iyo ciidamada shisheeyaha inay baxaan, shareecada in la dabaqo iyo ciidamada shisheeyaha inay ka baxaan dalka. Shareecada markaas waxoogaa ka hor ayaa baarlamaankii marka dalka joogay wuxuu goostay inuu qaato oo wuxuu yihi shareecada waan qaadanay. Dabcan dastuurkii dalka iyo waxna waa lagu integreeyey oo qodobo muhiimaha ku jiray. Arrinta kale oo mabda'a ah oo ay iyagu markaas ku dheganaayeen waxay ahayd inay ciidamada shisheeyaha dalka ka baxaan. Arrintaasna waxay ahayd arrin haddii go-aan la gaaro oo wax laysla garto farsamo ahaan laysla fulin karo oo tii hadda ka horreysay oo Itoobiyaanku inay xamar ka baxaan markii laysla gaarayo muqaawamada qayb ka mid ah arrinta ay kusoo gashay oo dowladda ahayd, waa tiida laysla gartay markii heshiiska la gaaray inay Itoobiyaankii baxeen. Waxaa jira khubaro badan oo aaminsan in wadahadalku uu qayb keliya ka noqon karo qaabab kala duwan oo loo waajihi karo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in marka hore awooddooda militari la wiiqo si ay wadahadallada u ogolaadaan, in laga wiiqo dhinaca dhaqaalaha iyo dakhliga soo gala oo la sheegay inuu sii kordhayo, iyo sidoo kale in lagala dagaalamo dhinaca fikirka iyo ideolojiyada. Haddaba dagaalka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa kale ee caalamkuba ay kula jiraan Al-Shabaab ma lagu xallin karaa wada hadal? Al-Shabaab waxay hogaamiyaha Taliban Mawlaawi Xabiibatullah Akunzaada u aqoonsan yihiin inuu yahay amiirka mu'miniinta. Sidoo kale waxay Taliban muddo dheer marti gelinaysay ururka Al-Qaacida oo Al-Shabaabna ay xubin ka tahay. Haddaba ma laga yaabaa in wadahadal iyo heshiis dhexmara Taliban iyo Mareykanka uu ka dhigan yahay in Al-Qaacida iyo Al-Shabaabna ay aqbalayaan? Khubarada aqoonta u leh Al-Shabaab iyo xiriirka Al-Qaacida waxay aaminsan yihiin in wadahadal lala gala Al-Shabaab uusan sahlanayn, ururku inuu ogolaadana ay adag tahay. Dadka sidaasi ku doodaya waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara oo hore uga tirsanaa saraakiisha dhinaca waxbarashada ee ururka Al-Shabaab ee gobollada Baay iyo Bokool. Waxa uu leeyahay Al-Shabaab way ka duwan tahay ururka Taliban marka la eego dhinaca caqiidada iyo qadiyadda caalamiga ah, oo uu ku doodayo in Al-Shabaab ay aada uga fog tahay. Waxaa la dhihi karaa asbaabaha keeni karaa in qof wadahadal ama uu dalbado ama haddii laga dalbo uu aqbalo keeni karo waxaa ka mid ah
in dhaqaalihiisu hoos u dhaco, in awooddiisa ciidan ay naaqus tahay, oo uu isleeyahay haddaad dagaalka sii wado jiritaankaagi wujuudkaadi baa baaba'aya. Imarka jiritaankaagi wujuudkaaga uu u sugnaado ama ilaa dhaaqadii awooddaad ku soo ceshanayso, walhadal fur way dhici kartaa, wayna qofka ku kalifto. Waxaa kaloo ku kalifi karaa markuu is yiraahdo qorigii caradii iyo dagaalkii aad waday, hadafkii natiijadii aad rabtay kuma gaari kartide, bal wadahadalkiina ku day iyo in miiska la isugu yimaado. Saddexda arrimood aan sheegnayba hadda markii lasii qoto dheer loo fiisho kama muuqato hadda culays hadda saaran oo gaara oo kii horeba dacwal soo jiray aan ahayn ma jiro, oo sidii unbay dagaaladeen u qaadaan meelahay maamulaan ay u joogaan. Laga yaababa haddaba dadka qaarkood inay saadaalinayaan inay dhaqaali awal ay heli jireen ka badan hadda inay helaan, oo meelo fara badan kaleeto oo canshuur ay ka qaadaan oo gacantooda ay gaarto. Marka waxaan isdhihi karaa haa maya, haa mabda'a guud oo dadkay ka mid yihiin maya, oo hadda dhankooda baahi iyo culays ku kalifaya ma muuqdo. Qodob kale oo ay taalibaanku kaga duwan yihiin al-shabaab ayaa ah in bishii juun 2018 ay dowladda afghanistan la gaareen heshiis xabad joojina intii lagu jiray dabaaldegyadii ciidulfidriga, taasi oo dhalisay yididiilo ah in qabyado kala duwanna laga wada hadli karo. Ururka al-shabaab weligiis ma sheegin inuu ogol yahay xabad joojin inuu galo xataa xilliyada ciidda, hase yeeshee ururka taalibaan laftoodu ilaa haatan ma aysan hor fariisanin dowladda afghanistan, waxayna ku tilmaamaan dowladda afghanistan inay tahay mid daba dhilifa, halka ururka al-shabaab ay gaalaysiiyaan dowladda iyo dadka u shaqeeyaba. Sheekh Ibraahim Nadaara mar kale. Masalada horta masalo doodeedu taagan tahay weeye, ayaga markii ka sistam ahaan iyo nidaam ahaan la yiraahdo beri hore waan ogaa doodaa inay taagnayd. Waxaa keenay in la ishaareeyo ama lasoo kiciyana berigaas waxay ahayd tusaale ururada ay maanta laleeyihiin gacansaarka laleeyihiin ay ka mid tahay taalibaan oo kaleeto wadahadalay galaan, ama dowladda afghanistan hala galaano, ama dowladaha kaleeto ee shisheeye hala galaano. Waxaa kaloo iyadana jirtay ururkan la yiraahdo jabhatu nusra la dhihi jiray oo garabka alqaacida ee suuriya ka dagaalama ahaa, ayaga naftirkoodii dowlado badan oo shabaabku ay mufidiin u aqoonsanaayeen bay gacansaar la lahaayeen, ama ururo gacansaar la leh iyaguna taxaaluf iyo isbahaysi la ahaayeen. Marka haddiiba duruufta iyo danku ay kelisto waa baaq kaleeto, laakiin markii ayagu ka soomaali ahaan oo shabaab oo soomaali ka dagaalama ay tahay way ka duwan yihiin ururada kaleeto, ama afghanistan kuwa ka dagaalama ama shaam kuwa ka dagaalama way ka duwan yihiin xagga jaanibkaasi. Ayagu sistamkooda kuma ogeyn, oo intaan anigu ogaalkeegoon ka warqabay in dowladda soomaaliya lala fadhiisto oo walhadal lala galo ha toobad keenaan waxaan ahayn oo ugu jiray maana ogeyn. Haddayna hadda gadaasi wax iska bedelay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid yahay culimmadii ugu horreysay Soomaaliya ee naqdisa fikirka al-shabaab. Hay-adda culimmada ee uu hogaamiyaa hadda ka hor waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso al-shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu aaminsan yahay inay jiraan waxyaabo kalifa inay wada hadlaan taalibaanka iyo Maraykanku. Runtii waa su-aal muhiim ah oo mawduuca la xariisa. Waxay u baahan tahay in xog la raadiyo oo daraasad la sameeyo oo dadka maaragtay u dhoondaloola ayaa ogaankana uu leeyahay. Waxaa jiri kara waxa isu qabtay labadoodaba, maxaa yeelay haddii daras uu arko in dagaalku u dhan yahay iska sii wadi lahaa, marka ay la tahay labadii qolo inay isu xasday yihiin, marka derigaas isku xasday waxa uu yahay nooc uu yahay daraasad looga baahan tahay. Waxaan uga faa'iidaysano anay isaga degeena iyo maarata xaaladan haysata laga faa'iideeyey arrintii maarata aad iyo aad iila muuqata si loo abuuro jawi noocaas oo kale ah. Hadda masalan labada qolo haddii midkeed uu diin jeegi lahaa ama maaragtay umuuqan lahayd in waxa uu rabo isu gaari kara dagaalka waa sii wadi lahaa filayaa, laakiin berita waxaa abuurna iga tahay maaragtay aragtida bedelay mid kastana ku khasban inuu maxaan siiraha uu kigeel la fariisto. Jirka waxay ahaan karaan mudaaribaa sidaan kuu sheegay oo maarata xarako maaragtay hadaf kooban leh ayarkoodu kooban yahay, yani hadafkoodu caddahay meeshay u socdaan haddii ala dagaalama ay kooban tahay, iyo Maraykan laftiisa laga yaabo in dagaalkan ay ka daba dheeraaday oo uu ka darayo meesha inay ahaato wada kale ku jiraan dhacdhici karta oo meesha laftiisa lagu rafaadinhayo ama lagu dhibahayo, iyo marka uu rabo inuu sidoo dhiga maarsadoo maalba qaba laftiiska siisa meesha maaragtay sindiraxa sidii itixaadka feetigii hore ay maaragtay iyo sindiraxada oo meesha lagu dhilay ay ahaan karta oo isuma hadaseen doqotoola ee duruufta la daraaseeyo isku qafasay labada caday labadan daras oo in muddo sagaal hayay isku qafasay la isu yimaadaan
يروح فاس إذا جراتيه وضبط مارك عقليها نشاح ويسا يبيسك أيضا كان هذه هي الكرة ذلك أنه هم في اللغة أبو أبي مارك وشأنه لعب كل شيء ردنا لإلا في حال إله لأنه يكفي إن شاء الله تعالى وي مارك أروفادا يميلها علاده كجيران أروفادا كجيري لنعية إسكوها وهذا رأيت لنا عوال بدل بعد يوحيابا والشيغاني أيها جرت هذه اللي إذا ما أنت على شباب هلا قلها هلو محاكو إذا وضنا كإن الحاسلي على هذا الجوجيو حبة جوجين لقارو ما ملقى أي كقيب قاتان ثاني قوضة أي قاتان دستور في شرعي وضنا كإن لقا وضا هلو بحيطان كإذا ما دعاني شلوم لقا هلو ما أقلاني يام بكولتا المحي وقلين أوكي والله إنسان كأقال ما شيء يعني ما عرفت الحي المكارتا غير أن يكون يجين أو مشكلين كعيسار أو مشكلين وفي اللي روح أقول يعني مشكلة حق أوروكا أوروكو شيء يشد كأور العالم يعيه وقاعدة عيه مارك حقيقي شيء يشلي عيه هذا قاعد أور العالم يعيه ومشكلة عالمية إنه حليه هذا ومشكلة بالكلمة هاي كتوق دم جو مارك يعني مشكلة كي هاي أما حلم كي هذا أصلابا شكا أقرا عبي أما حلم كي هذا قاضي هذا أوروكا عالمي أخرى مارك كم يجيه وكانت مشكلة عالمية بكهر الهيائي وكانت مشكلة محلية موضن قاعدة وكهر الهيائي وحيانا فاضح إشي الشيطان وضلك مارك الحبيبة يعني هذا توانا وإسكو مارك من مرسيطة بجد معاني من كان ومارك يعني تركة قاعدة وقرر عالمية وكانت أفضل مشكلة عالمية أن يحليه ومرايكا إيهي أن يهكاس أي أصيب مارك أي لمستويهي وكانت هكاس أفضل حتى قرار كوزي يجوان كوزي نفتيسة أي كانت كهيان اللي فيه سؤال بقي ما كان ما دام ما كان يروح كذي يروح كذي ما يدري ده لقى حكومه فجاء حكومه أي ما تدري كم قال كتير أنا ما أعرف اللي هيك الجيران فأنا كا على حالة كيسة هم يسون كوان هذا أنا كمان ميد أنا ميد وصل على ده كان كذي يروح كذي ده لقى خلاص ما رأيي وأنا في يوم أقول لك كان جيم في سوي شقية اللي كمان ما اللي كمان ده مشكلة وكان جيم في حكومه أو قاعدة حكومه أيها كان كأسكال. أنت مثلاً وامين بريخ في مارك، بريخ في أسكال يا با. كلا وامين برنامج عالمي أكيد جدا. وإسكال الجزء هي مارك، الجزء هذا عالمي جدا، هو مشكلة عالمية كهذا. فلماذا؟ كم مشكلة سوى مارك ما بقى هذا أحسن الله. تاريخ أوروبا على الشباب مركري أي كسر دوارين. هنا وضع هذا الكجلان على دسوماليا. تاسي أو أحد. ورانتي سنة هي لبضة كوني وسجالك. كدب مركي اللي سميجي هيدا علماء دا الصوماليا دا ويسكو ديرين ايد حدا حادثو دولادا يورك على الشباب علماء دا حلقا سوحا دي رجاليي ان دولادا عصبايدا الوصو دي سدالك جبوتي وهو قامينيي شيخ شريف شيخ احمد هو قاميه محاكمة اسلامي قاها وصيدو كلاناها هو قاميه سياسة دا مقاومة دي اللد دا لميسي ايدا مدى ايتوبيا يا دولادا كنوالقار كاهيد ايه مدحوين عبد الله يوسف احمد مقاومة حلقاسي وحيق عن سار لحايين او اي دقالك كوة دجيرين اروفك على الشباب دولد الشيخ شريفنا وحيق صور لسانتي وضح هذا الدحمري دولدي كميلقار كاهيد اي اروفكي دي بحورين تصوماليا اي وهو قاميني الشيخ شريف شيخ احمد اي دو لغدي نتيجة كدلت وضح هذا الكاسين اي حايين اي شيخ شريف شيخ احمد او مقدم مدحوينها الصوماليا يفولين تدلب كي اقوينا اي مقاومة اوها ان عيد مدى ايتوبيا اي كبحان صوماليا تاسي او دعضي كهورنتي وسن مدحوينها نقونين شيخ شريف شيخ احمد هيدا علماء دو وحي وارك تحيل لغاسين يجيرت فرصد وين او لسكسو دوين كرو دولد يورك على الشباب ما دام اللبادو با اي قارين وحيابا كمده دلبات كودي اما قد يديه او دغالميين بل سدين عكال وحا ايقونا تاغنا حقابضو كواسي ويقوه الرئيسي إن وضنك أي جوغين عيدا مدى يوغاندا أو حلقاسي إلاليني دولد فدرالك كوميلغاركا إنك سوء عيدا مدى سي يوغاندا أي سان إلا وقت غاسي ستوصة وغاقايد قلن دغالكي كدنك أها أوروكا الشباب قضبك كلاي عقبات دلو أركيين وحاوها أوروكا الشباب وسكو أركيين حوكو مقونين دونو دولد صوماليا إن عيدا مدى إلاليني لبضبا سيداسي او اي تاي هادنا ها يد علماء دا صوماليات وحي قد ودرين اروركا الشباب قد داسي وحي هور فريستين هو قانياشي اروركا الشباب وايقوه الرئيان اميركي اروركاسي احمد عبد قداني ايه كوحيقين كيسي مهات كارتاي ارقادا اي علماء دا ودرتين ما اهين فاقاي عبسي قلين ايه هو قانياشي اروركا الشباب ارقادا اسي وحاكم دها علماء سيوين لوغي قانو صوماليا ايه ساحادة سلفيادة ارقداسي وحاكم دها هقانيه اروكي بابعي الاتحاد الاسلام شيخ علي ورسمي
galka baarista ayuu uga waramay wixii ay wada tageen ururka Al-Shabaab. way xaggooda markaad tagteen yaad la fadhiisatay raggayda soo hor fadhiistay ee sidan idin dhahaya la xaajooteen waa kuwe horta may badnayn laakiin kii markaa madaxda u ahaa waa ninkii gudani weeyaan ninkii markaa madaxda ahaa yare ay jireen dowladan buu ahaa iyana bay rado mahad karatay adigu dhahay waan badnayn bay ahayn haddii markaa noo yihiin markaad la fadhideen axmed cabdi godane iyo mahad karataay labada qodobeed kala hadasheen ee midna caqiidada yahay midna siyaasadda yahay midkeeday aada ugu adkaayeen mise labaduba isku mid bay ahayn ota ninkay ka hadlay waa ninka ina godane buu ahaa ninka ina godane buu ahaa balse sagaada chanc lala sii waayay maantiyada nuxu godaynahayay sagaada chanc loo duuday markaa markuba deelo chanc lala sii waayay ayaa waxaa lagu maahmaahay nin odaya oo adeeray bu toosan daaqoona damaday ee jir kala baxda ee waxay yidhaahdeen gaas khayraad odhan jiray waxay yidhi maxay yidhaahdeen gaas khayrow arrinta aynkaas iyo aynkaas ka waran haba arrintu aamusay buu yidhi yaraad yaro dhedigan yaraad horay jatima weydi dhedigan yar aad horay jatima weydi waxaan kuyeena dodanow waa dhedig naga yar waad maanta odhan ku dhibay inay daradii radan waa mashaaqidaadi weeyi raggan waa mashaaqidaadi waad garanaysaa
marka su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, sidoodaba ma lala xaajoon karaa niman wada xaajood lala furi karo oo qadiyadda waddanka wax ka geli kara oo dowladda dhinac ka raaci kara ee qaybtooda qaadan kara ciidamadooda ciidanka ku biirinaya dastuurka iyo sharciga waddanka laga wada hadli karo? Niman noocaasa ma yihiin mise way ka duwan yihiin? inkastoo dhexdhexaadinta hay-adda culimmadu aysan guulaysan, haddana waxay isku dayeen inay wax dhaqaajiyaan si ay kalsooni u abuuraan. culimmadu waxay dalbadeen in baarlamaanka Soomaaliya uu xaqiijiyo in waddanka lagu maamulayo shareecada muddo 120 maalmood gudahood ah, iyo in isla muddadaas ay ciidamada ANISCOM ka baxaan waddanka. baarlamaanka Soomaaliya waxa uu aqbalay qodobka hore, waxaana uu aqlabiyad ku meelmariyey in shareecadu ay tahay aasaaska shuruucda waddanka. waxayse baarlamaanka iyo hogaamiyaasha dowladduba diideen in ciidamada ANISCOM laga saaro waddanka iyadoo aan la gaarin xal siyaasadeed. guddoomiyaha hay-adda culimmada Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu aaminsan yahay in ururka Al-Shabaab aanu ogolayn wax macaamil ah. waxaana mushkiladu ma haysaa sababta shacab kaliya ma aha, runtii dhibka aad u muuqda waa sax xanuunku waa badan yahay, laakiin nimankaani waxay ku afshaasmeen wax in la leeyo maaha, waxay ku afshaasmeen ayaga iyo gacadhadeedka ay kuleeyi waxay weeyaan dowlacaanta bay ku afshaasmeen. marka horta xalka waxaa qeyb ka ahaan kara marka in dowladdii asaaskeeda lagu dadaalo, dhismiheeda lagu dadaalo, oo wixii nimankaa fursada siiya sida soo afjaro oo meelo kasoo galeen ay soo xidmaan horta baa loo baahan yahay. muuqaalkii dowladda iyo fikirkeedii iyo barnaamijkeedii oo maqnaantii waxa uu keenay horta waa in lagu dadaalaa in waxaas maaragta istaajiyo. Professor Afyar Cabdi Cilmi waxa uu leeyahay Al-Shabaab waa dallad ay ku wada jiraan kooxo kale aragti duwan oo ka wada tirsan ururkaasi, wuxuuna aaminsan yahay in wadahadallo ay suurtagal yihiin islamarkaana aan sidaasi looga quusanin ururka. way culimada aan la hadlay maxaan ku yidhaahdaa waxay iyagu leeyihiin arrintu waa mabda'iyan, sababtoo ah marka horeed wadahadal intaan la gaarin Al-Shabaab horta gaalaysiinta waa inay ka laabata, waa inay dadka dilkooda iyo dhiiggooda joojisa. taasaa ka horreysay leeyihiin inay horta ay aqbalaan inay la hadlaan. qodobadii la hordhigay Shabaab ay ku doodeen 2009-kiina way ka mid ahayd baa layidhi. qodobkaa ka hadal. Horta Shabaab oo dhan haddii la ysku qabto oo la yiraahdo halkaas arrinay aaminsanin xoogaa, waxaan u malaynayaa waa dad badan oo aan isku wada aragti ahayn laysku camin laysku qaadaya, waa run raayigaas dodane iyo qaar badan oo lamida waa qaseen. waxaa kaloo jira oo la ogaa markaas dad fara badan oo ayaga ku jira inaysan raayigaas la qabin, dadka dhan oo meesha wada joogaya wada qaba ra'yigaas aniga kulley dadka qaba ka midna ahay. waxaan isleeyahay waa jiraan dad qaba, dad aan qabinna waa jiraan. marka waxaa muhima waxa waa qolada aan qabin in la empower gareeyo oo lala doodo oo lala hadlo oo kuwaasi ay yeeshaan midkaagartay. laakiin aan kaa dhex galo, haddii la yidhaa qeyb lala hadli karo baa ku jirta taas macnaa waxa macnaheedu waxa weeye uun Al-Shabaab oo isku duuban lama rabo ama rajo lagama qabo in wadahadal lala galiyo, waa isku duuban ee hal la kala jabiyo ama qaar un ha laga soo gooyo. taasna horaan u soo aragnay oo dad madaxa way kasoo goosteen, laakiin haddana ururkii dad kale un bay ku bedeleen xaaladdu wax badan isma bedelin. waa runta harta dadkii xataa mushkilad ba jirto dhacday waxa waaye dadkii kasoo baxay oo muxuubu iyo ay kamid ahaayeen Zakariye iyo Abdullamid ay kamid ahaayeen markay yimaadeen nidaamkan inta u yimaadeen horto niman oo waxay noqdeen hadda diiqaanooda xiran yihiin kuwana waxa waaye wax badan meesha kama joogaan. marka horta wax soo dhiirigeliya oo xataa kuwa raba inay kula
inay la hadlaan dadka dhiirigelin karaa horta oo dhinacii kale kasoo baxay ma jiraan marka runta loo hadlo. Tan kale aakhirka waa markii mabda noocaan oo kale uu yimaado oo lala dagaalo waa inaan horta taariikhda wax ka barannaa oo aan markaad u egto qaar weligood mara ku dhega oo extremista ururkasay kasoo baxaan kuwaasna inta badan ama waa la muquuniya ama waa laga bataa. Marka waxaa la rabaa jawigii looga bada lahaa oo ra'yigooda loo discredit-garay lahaa, loo suuqa looga saari lahaa ayaa laga rabaa qoladan dowladda iyo qolada kale oo xataa ayaga ku dhex jirta inay kasoo dhex baxdo. Yani waxaan xasuustaa berigaa godana khudbad uu ka jeediyey markaa meri hala hadlo khudbadiisa wuxuu kusoo qaatay artikalkii aan qornay uu leeyahay waxaa la rabaa in la dhexgalo oo saan la yeelo oo dis oo khudbada oo dheer oo cabaar dhan ka hadliyey. Marka waxaad moodaa marka inuu u isticmaalayo hab propaganda uu leeyahay dad oo gaala ah iyo kuwa gaalada la joogay iyo wax noocaas oo kaleetaa sameeya. Marka waxaa rabaa in si kale inta loogu dhigo la yihaha waxaan gaala kama imaanayaane dadkii muslimka ahay oo soomaaliyeed dimaankoodii waaye iyo wixii ay rabeen. Dowladda Soomaaliya waxaan ku marti qaaday barnaamijkan hase yeeshee wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwanba waxay diideen inay ka qayb galaan barnaamijka galka baarista. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara waxa uu qabaa inay wax tari karto in la ogaado mowqifka rasmiga ah ee dowladda ee ku wajahan wadahadallo lala gala ururka Al-Shabaab, balse dhinaca kale Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu aaminsan yahay inay adag tahay in la jilciyo fikirka qallafsan ee ururka Al-Shabaab. Kaba soo qaad in la wada hadlo shabaabku maxaa ku idhaahdaa sidooda ma ogol yihiin in wadahadal marka la galo loo ballan qaado ama kalsooni lagu siiyo ama damaan qaad kale dastuurku inuu saldhig diinta islaamku ina u noqonayso ciidamada amistom iyo ciidamada sheena waddanka inay ka baxayaan iyaguna inay maleeshyadooda kusoo daraan maxaa ku ciidamada dowladda jagooyin dowladda ay ka qaataan ka waran qaab noocaas ayaga hadday waxay u qarsoon aniga ma garanayo walaa haddii ficilkoodii iyo waxa ay sheegayaan ay wax badan iskhilaafsan yihiin. Dastuurka dowladdu wama aaminsana dabay iyo dacalba in xataa kala saarin maxaa diinta waafaqsan maxaa diinta khilaafsan midna magacaas aa dhib ku ahoo dhibaya. Midda kaleeto waxay kaloo ayaguna haddana ay sheegaan in ciidamada shisheeye waddanka laga saaro shareecada islaamkana lagu xukumo waa inta sida publica ay u sheegaan mar walba walow hadda shareecada islaamkuna aysan ogolayn wax badan oo badan oo badan ayagu ay sameynayaan oo waxay sheegayaan iyo waxay sameynayaan ay habeen imaanin ay kala saari fardi aad iyo adiyo uu u dhexeeyo de horta in la wada hadlaa ka horeyso qofku shuruud adag buu samaysan karaa. Shuruudda adagna waxay ku jimci kartay ku fududaan kartaa marka horta la isugu yimaado wadahadalkii labada dhinacba labada ogolaado aan kulanno wadahadal aan wada hadalno baa ka horeysa maxaynu ku wada hadalnaa. Haddii in la kulmo la wada hadlaba aysan jaanibkeeda furnayn ma aha waxaa laga wada hadlayo hadda in la sheegsheego oo qoladaa nintaasay wadan kartaa qoraantaasay wadan kartaa labaho su-aasha hadda ugu weyn waxay tahay horta ma la wada hadli karaa in la wada hadlo oo wada hadal meel la isugu yimaado war dhibka wadanka ka jira saynu oga wada hadalnaa oon u badbaadinaa labada dhinacba ninma hadda baaqaasi kama soo dhawaamana ka muuqdo. Haddii xataa lala heli lahaa welibaani dhanka dowladdiina iyagu bilaabaan oo iyagu ay sameeyaan oo xujooyinkan dadka iyagu shabaabku ay taabacay u yihiin ay samaynayaan inay idarishadaan haddaynan iyagu mashruuc kala wadanin oo ummaddan soomaaliyeed gumaadkeedii baabi'inteedii ummad kaleetii waxaan aanan garanaynin kale ayaanan gadaal ka taagnayn. Haddii daalibaan sidaa u shaqaynayso oo maraykankii wadahadalkuula jirto oo kuwa suuriya jooga maalin habeen ay cadaynhayaan dowladii ay la leeyihiin baas la leeyihiin idinku dad soomaaliyeed haddaatiina soomaali ka damqanaysaan sidaa sheeganaysaan in iyadu ay iyagoo xujooyinkaas waxaa gelisanayso iyadoo ay ka hadasho way fiicnaaneed ay ku dhiihadaan oo si ummaduna ay garab ugu noqoto. Laakiin dad wax garab ah iyo dadka sii gaaray dadka uma baaqyada kasoo yeeraya dadki dhabtaa weli baaqooda lama. Inkastoo ay wadahadallo u socdaan Taalibaan iyo Mareykanka isla markaana ay ku dhow yihiin inay heshiis rasmi ah kala saxeexdaan, haddana Taalibaan weli lama aysan hadlin dowladda Afghanistan. Sidoo kale ma jirto waxyaabo damaanad qaadaya inay la hadli doonaan.
iyo in hadii ay wada hadlaan ay heshiis gaari karaan. Mareykanku sawax uu doonayaa inuu helo wajiga kaga baxo dalka Afghanistan isla markaana uu ku soo afjaro faragelintiisa waddankaasi oo socota sanadkii 19aad. Dalka Soomaaliya markaan eegno, Amison ma haysato kharashaadka iyo tasiilaadka ay haysato dowladda Mareykanka. Dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay adeegsanayaan istaraatiijiyo ay ka heleen ururka Al-Qaacida oo ahayd inaysan ku dagaalamin magaalooyinka balse ay ka baxaan isla markaana ku dagaalamaan jidadka isku xira magaalooyinka waaweyn. Khubarada amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya waxay sidoo kale aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay doonayaan inay sugaan ka bixitaanka Amison ee waddanka, maadaama Amison sida dowladda Mareykanka aysan haysanin kharashaad iyo tasiilaad baaxad leh oo 10 sano ay ku maalgeliyaan howlgalkooda Soomaaliya.